waxay ahayd dhacdo xanuun badan nagu reebtay dhammaan shaqaalaha iyo maamulka goobjoog ee media group guud ahaan. Markii wariyaasha kale ah Cabdikariin Cali Aadan iyo Shamarke Cabdinuur Weheliye si qasab ah gudoomiyaha degmada hodan ee gobolka Banaadir uu kala wareegay qalabkii shirkadda ay lahayd, durbadiiba markii uu gudoomiyaha wariyaasha ay noo sheegeen in qalabkii laga qaatay, shaqsiyan ayaan tegay goobta qalabka looga qaatay labadan wariye oo goobjoog ka tirsan si ay u soo duubaan dab ka kacay qayb ka mid ah degmada hodan ee gobolka Banaadir. Markii aan tegay runtii goobta, waxaa ka muuqday dab xoogan oo goobta ka kacay oo dadku si iskood ah ayay u damiyeen. Waxaan wacay gudoomiyaha degmada hodan, taleefankii ayaan ka wacay si aan qalabka aan ugu soo celiyo oo aan u sheego in qalabkan uu yahay qalab shirkadda goobjoog ay leedahay. Waxa uu ii sheegay in xilligaas uu joogay gobolka Banaadir. Qalabkiina markaan weydiiyey waxa uu ii sheegay u xaqiijiyey in gurigiisa ay yaalaan. Wariyaasha goobjoog Shamarke Cabdinuur Weheliye iyo Wardoone Cabdikariin Cali Aadan labaduba ka hor intaan qalabka laga qaadan runtii waa loo hanjabay, oo ilaalada gudoomiyaha degmada hodan ayaa u hanjabay, si gaar ah Cabdikariin Cali Aadan oo dhowr jeer loo sheegay in gudoomiyaha uu markaas soo wacay dad gudoomiyaha is yaqaanaan sabab la xiriirta dhowr jeer oo degmada hodan goobjoog ay ka samaysay wadooyinka burbursan iyo biyo xoogan oo goobta fadhiyaan. Taas marka waxay nagu abuurtay walaac kale oo la xiriirta xaaladda wariyaasha. Qalabkan waxaa loogu talagalay in wariyaashu wax ku soo duubtaan, ma loogu talagalin in gudoomiyaha hodan gurigiisa uu iska dhigto. Gudoomiyuhu ma ahayn intuu u hanjabi lahaa wariyaasheena iyo qalabka goobjoog uu qaadan lahaa, waxay ahayd inuu damiyo dabka goobta uu ka kacay. Taas waxay muujinaysaa in maamulka degmada uusan doonaynin in wariyaashu ay u ogolaadaan inay soo tabiyaan xaqiiqooyinka degmada ka jira. Wariyaashu maahan wariyaasha shaye ma ahan, waa wariyaal deegaankooda iyo dhulkooda joogaan. Wariyaal fasax doonaya ma ahayn in war ay ka soo tabiyaan degmada hodan ee gobolka Banaadir. Marka waxaa muuqanaysa in maamulka degmada hodan uu maanta uu doonayay in aan la soo bandhigin xaqiiqda dhabta ah ee dabka ka kacay degmada hodan ee gobolka Banaadir. Marka gudoomiyaha naftirka ayaa wacay, waxay ii sheegeen alaabta ay taalo gurigiisa. Taas waxay ugu noqotay runtii wax cajiib ah. Waxaan la yaabnay maamulka goobjoog iyo tiimkii aan wada shaqaynaynay ka goobjoog ahaanna. Waxaan dalbanaynaa in qalabkaas la soo celiyo, oo weli qalabka goobjoog ma yaalo, ma naqaano gudoomiyaha, weli gurigiisa mu yaalaa, meel kale mu geeyey, kama warhayno. Laakiin waxaan xaqiijinaynaa in weli qalabkii goobjoog ee kaamirad ahayd ee wariyaashu ay qaateen inay si ay ugu soo shaqeeyaan ay gacanta ugu jirto gudoomiyaha maamulka degmada hodan Cabdifataax Xayir Ciise. Runtii waana ka xunnahay in wariyaasha goobjoog dhowr jeer ayay dhacdooyinka noocan oo kale ay kala kulmeen maamulada degmooyinka iyo ciidamada intaba. Runtii ma garan karno sababaha taarketka gooni u ah wariyaasheena goobjoog. Marka aad aan ugu xunnahay runtii ka goobjoog ahaana kulan aan ka yeelanay, waxaan ka dalbanaynaa maamulka degmada hodan ee gobolka Banaadir in qalabkaas ay goobjoog ay leedahay loogu adeegayo bulshada inay soo celiyaan.